Somaliland waxay soddon kii sano ee la soo dhaafay xusul duub ugu jirtay sidii ay caalamka ula yeelan lahayd xiriir buuxa isla markaana ay dalalka kala duwan ee adduunka uga yagleeli lahayd xafiisyo iyo wakiilo u adeega danaheeda ku dhawaad soddon xafiis oo leh wakiilo la magacaabay ayay Somaliland ku leedahay dalal kala duwan magacaabista wakiilada ayaa ku soo baxday digreeyto madaxweyne halka maaliyadda ay ku howlgalaan laga bixiyo khasnada dawladda xafiisyadan dibadda ee Somaliland ayaan qaarkood shaqayn halka qaar kalena mas-uuliyiintii loo magacaabay aanay dalkaba ka bixin waxaase meesha taala in xafiisyadaasi bil walba lagu bixiyo lacag aad u tiro badan oo kumanaan kun oo dollar ah xogo kala duwan oo aanu helnay sida odoroska miisaaniyadda 2022 ayaa muujinaysa xaddiga lacagta bil walba ku baxda 20 ka mid ah xafiisyada Somaliland ee dibadda kuwaasi oo qaarkood aanay lahayn xafiisyo rasmiya oo ay ku howlgalaan 20 ka xafiis ee xogtooda aanu helnay iyo lacagta sanad walba ku baxda ayaa u dhigan sidan safaaradda Somaliland ee Taiwan waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda 349,716 dollarka Mareykanka ah safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda 276,720 dollarka Mareykanka ah safaaradda Somaliland ee Kenya waxaa kharash ahaan ugu baxda sanad walba 332,400 oo dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ee dalka Djibouti waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 312,000 oo dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ee dalka Ethiopia waxaa kharash ahaan ugu baxda sanad walba 340,800 oo dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda 213,012 oo dollar xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Sweden waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 303,506 dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Mareykanka waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda lacag qadarkeedu yahay 186,204 dollar xafiiska Somaliland ee dalka Belgiumka waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 115,800 xafiiska Somaliland ee dalka Yemen waxaa sanad walba kharash ahaan ugu baxda lacag dhan 96,600 oo dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ee dalka Koonfur Afrika waxaa sanad walba ku baxda lacag dhan 134,400 oo dollar xafiiska Somaliland ee dalka Norway waxaa sanad walba ku baxda lacag dhan 78,000 oo dollar xafiiska Somaliland ee dalka Jarmalka waxaa sanad walba ku baxda 12,000 oo dollar ergega gaarka ee Somaliland u qaabilsan midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD waxaa sanad walba ku baxda 68,400 oo dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ee dalka Turkiga waxaa sanad walba ku baxda lacag dhan 106,800 oo dollarka Mareykanka ah xafiiska Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya hadda ma shaqeeyo balse waxa uu horay u ahaa xafiis ay lacag ku baxdo oo sanad walba ay lacag kumanaan kun oo dollar ah ay ku baxaan ergega Somaliland ee qaramada midoobay waxaa ku baxda lacag dhan 24,000 oo dollar xafiiska Somaliland ee dalka Faransiiska waxaa ku baxda lacag dhan 48,000 oo dollar xafiiska Somaliland ee dalka Uganda waxaa ku baxda sanad walba lacag dhan 24,000 oo dollar xafiiska Somaliland ee dalka Talyaaniga hadda ma shaqeeyo balse waxa uu ka mid ahaa isna xafiisyada lacagta horey u qaadan jiray xafiiska Somaliland ee dalka Koonfur Suudaan waxaa ku baxda lacag dhan 12,000 oo dollar xogtan aynu soo aragnay oo ah mid sugan waa kharashka sanadlaha ah ee ku baxda xafiisyadaasi mid kastaba sida ku cad odoroska miisaaniyadda sanadka 2022 safaaradaha iyo qunsuliyadaha Somaliland ee dalalka shisheeye miisaaniyadoodu waxa ay dhan tahay 20 bilyan oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta 2,807,404 oo dollarka Mareykanka ah haddaba warbixintan ayaa si gaar ah u aragtay miisaaniyadda sanadlaha ah ee safaaradaha iyo qunsuliyadaha taas oo muujinaysa in ku dhawaad 3 milyan oo dollar ay sanad walba ku baxdo xafiisyada dibadda ee Somaliland xafiisyada lacagahani ku baxaan ayaan qaarkood shaqayn qaar ayaa ka furan dalal ay ka socdaan colaado halka qaarna ay ku magacaaban yihiin
dalal aan Soomaaliland wax xiriir ah ka dhaxayn sidoo kale lacagta xafiisyada ayaan u kala qoondaysnayn sida xafiisyadaasi ay u kala hawlo badan yihiin tusaale ahaan safaaradda Taiwan oo ah safaaradda ugu daadayr xafiisyada Soomaaliland dalalka shisheeye ku leedahay waxay ka kharash badan tahay xafiiska Soomaaliland ee Ethiopia oo ah dalka ugu dhow Soomaaliland isla markaana ugu shaqada badan waayo Ethiopia waxa wax ka barta ardayda ugu badan ee Soomaaliland dalka dibadiisa ku maqan waxa caafimaad u taga dadka reer Soomaaliland waxa booqasho joogta ku taga madaxda kala duwan ee Soomaaliland waana dalka Soomaaliland la wadaagto xuduudka ugu dheer safaaradda Taiwan oo sida xogaha sheegayaan ay ka hawlgalaan 7 qof oo kaliya waxa bishii ku baxda lacag ka badan $29,000 waana safaaradda ugu lacagta badan dhammaan xafiisyada dibadda ay Soomaaliland ku leedahay lama sheegin sababta ay safaaradda Taiwan uga lacag badatay xafiisyada kale iyadoo ah ta ugu daada yar shaqaale tira yarna ay joogan dhinaca kale ergega urgoboleedka igaad iyo midowga Afrika ee Soomaaliland ayaa sanad walba u haadira $68,400 Mareykanka ah halka ergega qaramada midoobina uu haadiro sanad walba $24,000 miisaan ahaan qaramada midoobay iyo urgoboleedka igaad waxa culus ergega qaramada midoobay balse sida muuqata waxa dhaqaale badan ergega urgoboleedka igaad iyo midowga Afrika sidoo kale xafiisyada kale ah Talyaaniga Koonfur Afrika Koonfur Suudaan Uganda Belgium-ka Faransiiska Saudi Arabia ayaa ah kuwa gabi ahaanba aan lahayn xafiisyo shaqeeya sidaas oo ay tahayna waxa bil walba ku baxda $10,000 Mareykanka ah xafiisyada ku magacaaban dalalka Yemen iyo Koonfur Suudaan ayaa ah kuwa ugu cajiibsan ee ka mid ah xafiisyada aan shaqeyn balse bil walba lacagta lagu qaato xafiisyada Yemen iyo Koonfur Suudaan waa xafiisyo ku yaala laba dal oo colaado daashadeen isla markaana danahooda ka dhamaan la waa dalal aan weli madaxda Soomaaliland cagdhigin ama aan wax dan ahi iska gelin iyaga iyo Soomaaliland xafiisyadan ay ku baxdo lacagta $3 milyan ku dhow waxa hawlgala oo shaqo rasmi ah haya ku dhowaad 10 xafiis oo kaliya balse kharashka ayaa si joogta u baxa iyadoo aan ilaa hadda la soo bandhigin cidda saxda ah ee ay ku dhacdo lacagtan ku baxda magaca xafiisyada qaarkood aanay shaqaynba waxa intaasi sii dheer lacagaha loo qoondeeyay ictiraaf raadinta iyo hawlaha kale arrimaha dibadda kuwaasi oo ka madax bannaan kharashaadkan joogtada ah ee safaaraduhu isticmaalaan safaaradahan ayaan in yar mooye aan bixin wax fiisa amaba dalku galka Soomaaliland iyadoo dalalka qaarna aanay wax xidhiidh ah la lahayn Soomaaliland sidoo kale ma cadda waxa xafiisyada qaar bil walba ay u isticmaalaan lacag ku dhow $30,000 halka qaarkoodna ay isticmaalaan $1,000 si kastaba ha ahaatee lacagtan ku baxda xafiisyada xidhan kuwa aan hawlaha badan qaban iyo kuwa qaata lacagta aadka u tirada badan ayaa noqon lahayd mid ay Soomaaliland uga faa'iidaysato dhinacyo badan haddii si sax ah loo maareeyo